أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسو دواد ورقة صباحنامي أعلن سيدة ميديا يوا صباحنامي سبدي أخوضب حساسي أي ناصر سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرابلي يا أحمد مذوبي أو أوهشي ييدو هاني محمد عبدالله فرماجي يو كراس تطال مقالة قربها الرئي waxaa wali taagan heysada ka dhalatay kuraasta taala magaalada Garbaharay ee gobolka Gedo halkaasii oo ay isku hayaan maamulka Jubaland ee Ahmed Madobe iyo kooxda filaa Soomaaliya xog aan helnay ayaa sheegaysa in rais wasaaraha Maxamed Hussein Roble iyo madaxweynaha Jubaland Ahmed Madobe ay isku raaceen in kuraasta taala Garbaharay loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi wada hadalka Roble iyo Ahmed Madobe ayaa waxaa ku wehelinay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxayna dhamaantood isla qaateen in hadii go'aankaasi shaqeyn waayo dib loo dhigo doorashada kuraasta taala Garbaharay ilaa inta la dooranayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya go'aanada ay dhinacyadani ka qaateen kuraasta taala Garbaharay ayaa waxaa la rumaysan yahay inay soo dadajisay talaabadii uu qaaday maamulka Garbaharay ee hoostaga filla Soomaaliya kaasi oo dhawaan diiday in halkaasi uu tago wafdigii uu magacaabay Roble sidoo kale waxaa go'aamadan cusub horseed u noqday kadib markii kooxda filla Soomaaliya iyo maamulka ay wataan ay ciidamo ku qabsadeen magaaladaasi taasi oo meesha ka saaraysa qabsoomidda doorashada lagu kalsoonaan karo oo ka dhacday Garbaharay darad un bay ahayd markii madaxweynaha dawladda Jubaland Ahmed Madobe oo shir gudoomiye kulanka golaha wasiirada ugu muujiyay rajo wanaag lagu soo dhameystiri doono kuraasta ku dhiman maamulkaasi oo qayb ka ah 16 kursi ee taala Garbaharay madaxda sare ee Jubaland ayaa hore u sheegay in dawlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbaharay si loogu gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16 kursi si kastaba go'aanka cusub ayaa la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono maadaama kooxda farmaajo ay xeelad iyo dhaqaale badan ku bixisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd kuraasta taala magaalada Garbaharay beesha caalamka ayaa laga gadayaa in kuraasta taala Garbaharay uu ku dhagan yahay dhawaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina inta badan xilibanada la doortay lagana soconayo waxaa la dooranayaa gudoomiyaha baarlamaanka kadibna madaxweyne ayaa la dooranayaa 16 kursi kadib hal ayaa laga gaarayaa markaasi dhawaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa jab xoogan ayaa soo gaaraya dhinaca kale mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo geeriyooday faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxay geerida Allaah u naxariistay Maxamuud Maxamed Kuulow oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya geerida marxuumka ayaa warar hor dhacay oo ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in uu si nabad ah ku caweeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya sida ay sheegeen saaxiibadiisii ugu dambeeyay dad uu arko xildhibaanka waxaana shalay waaberigii isagoo nabad qaba la geeyay halka uu ka degan yahay magaalada Nairobi geerida marxuumka ayaa waxay naxdin iyo ama kaag la noqotay saaxiibadii uu habeen hore la caweeyay in maydkiisa guriga looga tagay isagoo aan qabin wax xanuun ahi ama uu ka sheeganayo iyadoo darawalkiisii shalay subaxii gurigiisa geeyay uu kula ballamay in shanta galabnimo uu soo laabto siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay geerida marxuumka iyo shaki badan oo laga muujiyay geeridiisa maadaama uu caafimaad ku seexday wax xanuun ahna aysan jirin inkasta oo aanan caddayn in la dilay iyo in kale haddana shakiga arrintani ku aadan ayaa aad u xoogaysanaya saacadii lasoo dhaafay xildhibaan Kuulow ayaa bishii hore ee Febraayo lagu doortay magaalada Kismaayo isagoo ku guuleystay kursiga Hobe Eber 79 waxaana geeridiisa ka tacsiyeyey madaxweynaha Jubaland Ahmed Madobe sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka tacsiyeyey dhinaca kale dhawaan farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasin oo kulan gaar ah ugu wacay lafta gareen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa sii deeyay 7 kursi ee ugu dambeysay kuraastii golaha shacabka ee lagu dooranayay deegaanada Koonfur Galbeed 7 kursi ee la sii daayay oo 3 ka mid ah laga leeyahay magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in la soo gabagabeeyo ka hor inta aanan la gaarin muddada u dambeysa ee loo qabtay gunaanidka doorashada kuraasta golaha shacabka taasoo ku eg 15 bishaani 7 kursi ee la soo daayay waxaa ku jira kursigii uu ku fadhiyay Cabdi Casiis lafta gareen inta aanan loo dooran hogaamiyaha Koonfur Galbeed sheekooyin kale ayaa ku hareereysan midka ugu xiisaha badan waa damaca lafta gareen dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah waxay sheegayaan in Cabdi Casiis lafta gareen uu rabo inuu kursigiisa soo qaato isla markaasina uu u tartamo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya
qaar kale oo isla siyaasiyiinta koonfur galbeed ayaa iyaguna qaba inuu Cabdi Casiis ka soo tagayn halkiisa kursigana uu soo siinayo sudugiisa General Mahad taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed kaasoo dadka qaarkiis u yaqaanaan taliya shub arintan waxaa xiisad u yeelaya in lafta gareen ay kulan degdeg ah ugu yeereen dhowaane farmaajo iyo la taliyihiisa awoodda badan ee Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo hadda ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina kursigiisa wali lagu dhagan yahay dadka sida weyn ugu warhaya xaaladda siyaasadeed ee lafta gareen waxay sheegayaan in ujeedka loogu wacay ay la xiriirto xilka gudoomiyaha golaha shacabka maadaama uu kabaqaad xoogan u yahay dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkani oo ah ninka uu Farmaajo ugu kalsoonida badan yahay madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn loo dareensan yahay inuu jeclaan lahaa inuu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka laakiin beeshiisa waxay qabtaa inuu koonfur galbeed sii joogo uuna xildhibaanka siiyo taliye Mahad fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Galkacyo iyo hub uruursi xoogan oo halkaasi ka jira xiisad colaadeed ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay magaalada Galkacyo ee maamulka galmudug agagaarka xarunta madaxtooyada ayaa lagu arkayaa maleeshiyaad iyo gawaarida ciidanka ee uu saaran yahay hubka culculus kuwaasi oo kasoo kala jeeda beelo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay hub 95 oo la filayo in doorashadiisa la qabto maalinta sabdiga ah saddexda siyaasi ee ugu cad dadka u tartamaya kursiga ayaa kala ah cabdikariim khaliif dhalac oo ah xildhibaankii horay ugu fadhiyey kursigaasi Saynab Xaabsey oo ah gudoomiyaha degmada Wardigley Cumar Shido oo ah madaxa shaqaalaha ee maamulka madaxweyne Qorqor siyaasiyiinta ayaa kasoo horjeeda warar sheegaya in kursigaani ka tirsan yahay golaha shacabka loo xiro hal qof iyagoo doonaya in uu furnaado kursigaasi madaxweyne Qorqor ayaa halis ugu jira in halkaasi lagu weeraro wararka qaar ayaa sheegaya in uu xabsi guri ku yahay isla markaasina ciidamo aad u fara badan ay hareereeyeen meesha uu ka degan yahay magaalada Galkacyo geesta kale xiisad xoogan oo u dhexaysa Qorqor iyo beesha Roble oo ka taagan magaalada Galkacyo sida ay ogaatay calansida media waxaa qaybo ka mid ahay magaalada fariisimo ka samaystay ciidamo ka soo jeeda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kuwaasi oo ka gadoodsan qaabka uu Qorqor u maamulayo kuraasta harsan ee beeshooda madaxweyne Qorqor oo hadda ku sugan Galkacyo ayaa waxay beesha sacada si adag uga diiday in uu faragelin xoogan ku sameeyo kuraastooda oo uu rabay inuu ku soo baxo xubno uu asaga watay wasiirkii hore amniga ee maamulka galmudug Axmed Macalin Fakhi oo ka hadlay xiisadda ka taagan Galkacyo ayaa sheegay in khilaafka ugu dambeeyey uu ka dhashay qaabka loo soo xulay ergada waa nin aqoon darradiisu ay gaarsiisan tahay odayaashii iyo reeraha kuraasta la dooranayo lahaa hortooda ugu hadaaqayo in ay soo xushaan ergada 65% ka mid ahi inta kalena asagu u soo qorayo waxaa laysweydiiyey asagu ma oday dhaqameed beesha ka tirsan ba ayuu yidhi xildhibaankii hore ee Fakhi sidoo kale waxa uu beelaha mudug ugu baaqay inay u midoobaan ilaalinta xuquuqdooda siyaasadeed iyo doorashada cidda baarlamaanka ku mataleysa ayna si wada jir ahi uga hor imaadaan rabitaanka Qorqor wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in hub aad u culus ay magaalada kusoo qulqulayaan isla markaasina hareeraha laga taagan yahay Qorqor haddii uu boobo kursigaasina waxaa macquul ahay in asiga naftiisa dagaal lagu qaado dhinaca kale galmudug oo dib u dhigtay doorashada kuraasta uu ku jiro hub 69 guddiga hirgelinta doorashooyinka galmudug ayaa hal maalin dib u dhigay doorashada saddex ka mid ahay kuraasta golaha shacabka doorashadaasi oo qorshuhu ahaa in maalinta sabdiga ahi ay ka dhacdo magaalada Galkacyo kuraastani oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Galkacyo dhanka koonfureed waxa uu qorshuhu ahaa in maanta oo 11 Maars ah 2020 la diiwaan geliyo musharaxiinta si berri oo sabdi ah 12 Maars 2020 doorashadu dhacdo qoraalka soo baxay guddiga doorashada goor dhaweed ee galmudug ayaa waxaa lagu yiri guddiga wuxuu hal maalin dib u dhigay shaacinta guddiga xulista ergada kuraasta hob 95 hob 38 hob 69 waxaana la shaacinayaa saacadaha soo socdo hob 38 waxaa ku fadhiyay Axmed Macalin Fakhi hob 38 Axmed Macalin Fakhi oo si cad u sheegay in uusan musharax u ahayn dib u doorashada kursigaasi hub 69 Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa oo mar kale isu taagay qabashada kursigaasi wasiirkii hore ee gudaha hub 95 Cabdikariim Khaliif Dhalac oo musharax u ah dib u hanashada kursigaasi si uu dib ugu soo laabto aqalka shacabka federaalka Soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.